Qisada Roba iyo Cabdimaalig waa qiso murugo iyo cabsi iskugu dhex jirta oo ka dhacday tuulo yar oo ku taala cirifka lamadegaanka Carabta. Waa qiso ka hadlaysa gabar la yiraahdo Roba oo qurux iyo kibirba lagu tilmaamay, balse qalbigeeda gubaya jacayl ay u qabtay wiil da'yar oo arjir ah oo lagu magacaabay Cabdimaalig. Jacaylkaasi waxa uu isu beddelay shirqool, khiyaano iyo ciqaab, balse ugu dambeyntii maxaa dhacay? Soo dhawaada saaxiibayaal, halkani waa Milicsi, aniguna waxaan ahay Maxamed Roble. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay subscribe saar kanaalka oo la sii wadaag saaxiibadaada mahadsanid. Roba waxay jirtay da'da 30 sano, wejigeedu waxa uu ekaa ama u qurux badnaa sida dayaxa. Wiilasha tuulada ku nool dhammaantood waa ay diidi jirtay oo way iskala weynayd maadaama ay ahayd gabar qurux badan oo soo jiidasho leh. Waxay ahayd qof aamusan, isla markaana maanka ku haysa cidda keliya ay danta ka leedahay. Dhalinyarada tuulada oo dhan ayaa doonaya in ay mar uun calmadaan. Mar walba waxay si qoto dheer u eegi jirtay dooxa cagaaran oo ku taalay dhanka kale ee tuulada, iyadoona halkaasi ku indho-qabowsan jirtay mararka qaar. Dooxadaasi waxaa subax kasta ari ku daadi jiray wiil la dhihi jiray Cabdimaalig, kaasoo isna ahaa wiil eebbe qurux ugu deeqay. Waxa uu daaji jiray neefaf ari ah u joogay qoyskiisa. Cabdimaalig waxa uu ahaa wiil da'yar oo lagu qiyaasay da'da 12 sano. Waxa uu ahaa wiil ku guda jira da'da korriimada, isla markaana ku sii siqaya heerka qaangaarnimada. Markii uu xoolaha soo raaco dooxada doogga ah ayuu kolba dhan isugu soco jiray, balse ma oga in dusha sare laga eeganayay da'yarkani. Roba waxay isku qarin jirtay dhirta gadaasheeda, waxayna si aamusnaan ah u daawan jirtay Cabdimaalig, tallaabooyinkiisa, qosolkiisa iyo xitaa hilmaamkiisa yar, iyadoo qalbi jacayl ku gubanaya ku eegaysa, balse aan awoodin inay u sheegato. Mararka qaarkood way u soo dhowaan jirtay iyadoo ka caawinaysa ururinta ariga, marna waxay ula ciyaari jirtay sida walaashiisa ka weyn, iyadoo mararka qaar la qoslayso. Markuu qoslo, gacanteeda ayay ugu salaaxi jirtay madaxa maadaama uu lahaa timo jilicsan oo aad u qurux badan. Waxayna dhihi jirtay, adigu ma ogid, laakiin aniga wax ayaan ogahay. Hadalkaasi sarbeebta ah Cabdimaalig war uma haynin, mana fahamsanayn maadaama uu ahaa ruux aan qaangaarin, isla markaana damac iyo wax kale aysan jirin. Waxa uu isaga jiray adduunka carruurnimada, waxa uu iska ahaa arjir yar oo ay usii dheer tahay carruurnimo. Laakiin Roba waxay la nooleed dagaal adag oo u dhexeeya waxa ay dareemayso iyo waxa diinta, caqliga iyo bulshada ka sugayaan. Ma aysan awoodin inay joojiso dareenkeeda. Habeen kasta waxay ku riyoon jirtay Cabdimaalig oo weynaaday, noqday geesi fardooley ah oo soo doontay si uu u guursado, kadibna dhabarkeedii saaro oo fardihiisa si uu ula tago meel fog oo aan lagu weydiin da'da, caqliga ama sababta jacaylka. Maalin maalmaha ka mid ah, iyadoo si caadi ah u daawanayso Cabdimaalig uu arigiisa iska daajinayo, ayay aragtay isagoo u sii socda meel caws badan leh oo geedo waaweyn ka buuxaan, meel uu weligiis ku dhiiran inuu galo ama ariga u daaq geeyo. Wuxuu istaagay halkaasi, wuxuuna bilaabay inuu jaro laamo qalalan uu ariga u tuuro. Waxa uu ahaa wiil aan garanayn in dhulkaasi aanu la mid ahayn deegaanka kale. Si lama filaan ah ayuu u maqlay cod qoto dheer oo la mid ah dabeyl ruxmaysa. Codkii waxa uu ka dhex maqlayay, yaa ah kan ku dhiiraday inuu jaro dhirteena. Cabdimaalig waa uu naxay, indhihiisa ayaana cabsi darteed la weynaaday, ushii uu watayna gacantiisa ayay ka dhacday. Waxa uu dib u qaaday tallaabo isagoo naxay, kadibna cagta ayuu dhulka saaray oo qayliyay. Arigii ayaa bilaabay inuu ka kala firxado shanqarta soo yeertay darteed, balse codkii wuu raacay, iyadoo lagu dhahayo ma fakan doontid adoon lagu ciqaabin. Dhulku ma cafin doono qaladkaaga, oo dhirta aad jartay lagama cafin doono. Wiilkii yar wuu orday ilaa dharkiisu ka jexjeexmay. Ugu dambeyntiina dhulka ayuu ku dhacay isagoo miir beelay si uu ordayay. Isagoo dhulka yaallo, arigiina agtiisa taagan yahay oo aan garanayn waxa ku dhacay wiilka yar, ayaa waxaa aragtay gabadhii Roba ahayd. Markaasay ka soo baxday meeshii ay isku qarinaysay, weliba si degdeg ah ayay u orday. Waxayna fadhiisatay agtiisa iyadoo ku tidhi, Cabdimaalig, fur indhaha, aniga ayaa halkaani jooga, maxaa ku helay? Ii sheeg maxaa kugu dhacay? Cabdimaalig ma uusan jawaabin. Biyo ayay ku shubtay. Waxay isku dayday inay gargaar degdeg ah u samayso, isla markaana neef siiso. Iyadoo ooyeysa ayay ku tidhi, Cabdimaalig, adiga noloshayda ayaa tahay, ma iga dhimanaysaa hadda anoo weli ku helin? Dadaal badan kadib wiilkii yaraa wuu soo miirsaday, wuxuuna ku hadlayay erayo aan la fahmi karin. Ma u soo laabanaya dooxadan, ma jaraya geedahan, cafis ma rabo iyo erayo kale. Gabadhii Roba ahayd waa ay gariirtay. Waxay garatay in waxa ku dhacay wiilkan aanu caadi ahayn. Markaasay kor u qaaday intii ay awoodday oo xoog ah, waxayna si dhuumaalaha ugu qaaday guri duug ah oo buurta sare ku yaalay, guri ay garanaysay tan iyo yaraanteeda.
halkaas ayay seexisay sariir yar oo taallay agtiisa ayay fadhiisatay iyadoo gacantiisa haysata wejigiisana taabanaysa si hoosena u leh. hal mar haddii aad hurdi lahayd xitaa waa nafisi lahaa oo waxaan ka walwalsanahay waxa kugu dhacay maanta iyo waxa ku haleelay. saacado kadib cabdimaalig waa uu soo toosay, madax xanuun daran ayuu dareemayay, jirkiisuna waa uu daalay, dharkiisu waa jexjexmay. waxa uu eegay hareerihiisa, waxauna arkay gidaar dhagax ah oo madow iyo laambad yar oo iftiin liita leh. markaasuu arkay haweeney aan caadi ahayn oo agtiisa fadhida, timaheeduna madow yihiin oo duuban, wejigeeduna aan la garan karin, maqaarkeeduna waa mid madow, wejigeeduna waxa u muuqday mid aan bani aadan buuxa ahayn. waxay ahayd Ruuba oo maaskaraha wejiga soo xiratay, isla markaana isku soo ekaysiisay jinni si uu cabsi gelisay wiilkan. waxa uu madaxa kor u qaaday isagoo cod daciif leh. yaa tahay adiga? halkee baan joogaa anigu? waa maxay waxaani? Ruuba waxay ku hadashay cod hoose oo qarsoon, iyadoo isbeddeshay. anigu waxaan ahay mid ka timid adduun kale, waxaan ka mid ahay ilaaliyaasha geedaha. waxaad jartay laamahayga, waadna ka cararaysay ruuxyada dooxada. cabdimaalig dib ayuu u booday isagoo leh, si ula kac ah maana u samayn arrintaasi. waxaan rabay oo keliya inaan arigayga quudiyo oo caleemaha dhirtaasi iyo laamahaasi aan siiyo. waxay ku tidhi iyadoo istaagtay, ujeeddadaada waxba kama beddesho natiijada. xukunka waa la gaaray. wiilkii ayaa aamusay kadibna si cabsi leh u weydiiyey, waa maxay xukunka aad sheegayso? way u soo dhowaatay waxayna si hoose ugu tidhi, xukunkaaga waa inaad halkaani joogto ilaa laga jaa'isayo dembiga aad gashay oo ah dhir jaridda. waxau ku qayriyey, maya, fadlan isii daa. waxaan u laabanayaa hooyaday, waxaana ballan qaadayaa inaanan mar dambe dooxada imaan doonin. waxay ku tidhi, ballan keliya kuguma filno, xasuustaadu waxay markhaati ka tahay qaladka aad gashay. kadibna albaabka ayay xirtay oo ka baxday iridda, isagoo ku jira qolka madow ee cidlada ah, aysan jirin cid wehlinayso. markii dibadda u baxday Ruuba waxay wejigeeda ka saartay maaskarooyinkii ay isku qarinaysay, waxayna tirtirtay midabkii madoobaa, timaheeduna waa ay furtay, wejigeeduna waxuu noqday sidii hore. kadibna waxay ka soo degtay buurta, iyadoo qalbigeedii ka buuxa walaac iyo cabsi aan la qiyaasi karin, maadaama ay wiilkani tallaabooyin kula kacday. markay tuulada gaartay waxay aragtay dadkii oo argagaxsan. dhammaan dadkii reer tuulada ah waxay raadinayeen cabdimaalig, maadaama la weysanaa. dooxo, dhul siman, guri kasta iyo geed kasta waa laga raadinayay. hooyadii cabdimaalig ayaa ku qaylinaysay, wiilkaygii wuu baxay, wuuna maqan yahay. wuxuu markasta la soo noqon jiray ariga. xaggee tegey? maqnaanshihiisu waa iwalwal. intaan oo kale weligiis muusan maqnaanin. Ruuba waxay la mid noqotay iyaduna dadkii raadinaya cabdimaalig, oo waxay isku dhex dartay dadkii, iyadoo iska dhigaysa inaysan warba iyo wacaal u haynin, sidoo kalena iska qarinaysa in la ogaado in kiiska maqnaanshaha wiilkan ay iyadu ku dambayso. waxay isku dayday inay muujiso yaab iyo walaac. xitaa waxay ku tidhi, aniguna waxaan tegi doonaa dooxada si aan u raadiyo walaalkeena, laga yaabay inuu halkaasi ku lumay. laakiin hooyadii cabdimaalig waxay lahayd qalbi aan si fudud lagu qiyaami karin. waxay lahayd aragti xeel dheer oo ay meel fog wax kaga fiirinaysay. waxay horay u aragtay wiilkeeda oo kasoo hadal qaadaya hadallo la xiriira gabadha Ruuba. wuxuu had iyo jeer uga sheekayn jiray qosolkeeda iyo siday u caawin jirtay markii uu xoolaha u kaxeeyo dooxada, halkaas oo ay kula kulmi jirtay Ruuba. hooyadii markii ay fikirtay waxay ka shakisay in gabadha Ruuba wax ka og tahay maqnaanshaha wiilkeeda, waxayna si degdeg ah cabasho ugu gudbisay xaakimka tuulada. iyadoo cabasho u gudbinaysa waxayna ku tiri, mudane, gabadha lagu magacaabo Ruuba waxay mar walba daba soco jirtay wiilkayga, isaguna waxa uu ii sheegay inay iyadu jeceshahay, iyaduna waa ay mar walba daba taagnaa jirtay har iyo habeen. anigu walaac iyo shaki ayaan ka qabaa arrintaasi, waxaana laga yaabaa in kiiskan iyadu ay ku lug leedahay. fadlan halii baaro. xaakimkii wuxuu amray in Ruuba loogu yeero maxkamadda. markii hortiisa timid waxay iska dhigtay mid xooggan, balse indhaheedu waxaa laga dareemayay inay wax qarinayso. waxa uu weydiiyey, xagee baad ku jirtay xalay markii la weynayay wiilka? way walwashay iyadoona bilowday Ruuba inay inkirto, jawaabna ma aysan helin. xaakimkii wuxuu amray in la xiro ilaa ay qirato dembiga lagu tuhmayo, isla markaana xabsiga lagu sii hayo. habeenkii koowaad ee xabsiga Ruuba waxay wehel la noqotay qol mugdi ah oo xabsiga gudihiisa ah. quus adag ayay wajahaysay gabadhii quruxda badneed ee ragga diidi jirtay oo haatan xabsi ku jirto. waxay ka fikiraysay wiilkii cabdimaalig ahaa oo ay kaga soo tagtay qolkii ku yaalay buurta, kaas oo la daaladhacayo biyo yari, cunto yari, iyadoona ay usii dheer tahay cabsi. talow marnaba lagu gaari doonaa, mase inici doonaa markuu ogaado xaqiiqada inaan anigu ka dambeeyey arrintiisa. mar waxay ku fikirtay inay qirato, balse haddii ay qirato ciqaabtu aad bay usii badnaan doontaa, bulshadana ma cafin doonaan.
waxaana suuqa loo gelin doonaa haweeney jeclaatay wiil yar. Haddii ay aamusto wiilka ay ka jeceshahay nafteeda, wuu dhiman karaa. Waa arrin murugo ah oo ay u sii dheer tahay ciqaab dembiyeed. Xaakimkii wuxuu amray xeer ilaalinta iyo hooyadii wiilka Cabdimaalig ahaa inay tagaan dooxada oo ay soo raadiyaan halka lagu tuhumayo inuu ku maqan yahay Cabdimaalig. Markii ay dooxadii tageen, aad ayay u raadiyeen wiilkii, kadibna waxay arkeen maro jeexan oo ka laalaasan laan geed ah. Hooyadii Cabdimaalig waa ay qaylisay waxayna tidhi, kani waa dharka wiilkayga Cabdimaalig, waxaana laga yaabaa in dugaag cunay ama la afduubtay, waayo maradiisa maxaa halkaani ku dhejiyey. Saraakiisha xeer ilaalintu way sii baareen arrinta, balse ka hor intaysan si qoto dheer ah u gelin kaynta, waxay meel kasta ka fiiriyeen wixii dhacay, iyadoona sidoo kale isku dayay inay ogaadaan waxa marada wiilka meesha ku reebay. Maalintii oo dhan sidii u raadinayeen waa ay waayeen, waxayna ku noqdeen xaakimka waxayna u sheegeen, goobta waan tagnay, waxna waan ka weynay, balse dadku waxay noo sheegeen in dooxadan mararka qaar laga maqlo codka jinniyo, balse waxaasi ma hubno oo caddayn buuxda uma hayno. Xaakimkii wuxuu markaasi si rasmi ah u sheegay in wiilku uu afduuban yahay jinniyo, taasina laga yaabo, wuxuuna amray in layska sii daayo Rooba uusan sax ahayn tuhunka ah in iyadu afduubatay wiilka. Markii la sii daayay Rooba waa sidii ay rabtaye, gurigeedii ma aysan tegin, waxayna toos ugu dhaqaaqday buurta, halkaasoo Cabdimaalig uu weli ku xirnaa. Markay gaartay buurta, waxay furtay qolkii uu ku jiray Cabdimaalig. Xilligaas Cabdimaalig wuxuu fadhiyey gudaha qolka, astaamaha murugadana waa ay ka muuqdeen wejigiisa. Markii ay aragtay wuu istaagay wuxuuna ku yidhi, ma ii geynaysaa hooyaday? Halkaan ayaan ku dayacnaa tan iyo maalmihii la soo dhaafay, wax cunto iyo biyana ma helin, marka laga reebo xoogaa yar oo meeshaan yaalay. Waxaan kuu ballan qaadayaa inaan mar dambe jari doonin geedahani iyo dhirta ku taala dooxadani. Laakiin gabadhii Rooba ahayd oo mar kale soo xiratay wejiga maaskaraha ah kaasoo loo ekaysiiyey jinniyo, waxay lahayd muuqaal kale, indho madow oo lagu cabsin geli karo qofka, timo madow oo col ah iyo cod deggan oo qalaad oo aan laga fahmayn inay tahay qof bani aadam ah. Waxayna tidhi, maxkamadda jinniyada ayaa ku timid, waxayna soo saartay xukun aan laga noqon karin. Cabdimaalig waa naxay wuxuuna yidhi, waa maxay xukunkaasi? Waxay tidhi, xukunku waa inaad guursataa mid ka mid a gabdhaha jinniyada, adiguna waa inaad timaadaa habeen kasta halkan adigoon cidna u sheegin. Haddii aad jebiso ballanka, cawaaqib xumo weyn ayaad la kulmi doontaa. Cabdimaalig wuu naxay, kadibna kor ayuu u eegay iyadu, wuxuuna si deggan u yidhi, adigaa noqon doonta gabadha miyaa oo aan guursan doonaa? Gabadha aan guursan doono waa teema, adigaa mise qof kale? Ereyadaas Rooba wax weyn ayay ku noqdeen, su'aashana ma aysan filayn. Waxay ka cabsatay inay codkeeda muujiso runta ama daaha ka qaado dareenka, ama sidoo kale u aqoonsado in qofka laga hadlayo ay tahay gabadhii Rooba, balse jinni isaga dhigayso. Laakiin waxay go'aansatay oo ku dhiiratay inay la hadasho iyadoo tidhi, haa, anigaa noqon doona xaaskaaga dunida, soo diyaar ma tihid? Cabdimaalig oo la qaab kale uu xabsiga uga baxsado ayaa yidhi, haddii taasi i badbaadinayso, waan aqbalayaa. Kaliya ii oggolow inaan hooyaday arko. Waxaan imaan doonaa habeen kasta sida aad tidhi, waana kaa ballan qaadaya arrintaasi. Si qoto dheer ayay uga fikirtay sii deynta Cabdimaalig markii uu qirtay in uu iyada guursan doono, isla markaana ballan qaadayo inuu mar walba habeenkii u imaan doono. Waxay rabtay inay xaqiiqada wajahdo, u sheegto inay iyadu tahay Rooba, tii jecleed dusha sare dooxada ka eegi jirtay, laakiin cabsidu waa ay ka xoog badneed rabitaankeeda. Subaxdii xigtay, Cabdimaalig waxuu ka baxay qolkii uu xabsiga ku ahaa ee ku yaalay buurtii dooxada dusheeda ahaa, isagoona ku laabtay tuuladii. Dadkii waxay ku soo dhoweeyeen oohin farxad leh. Hooyadiisa ayaa isku duubtay, iyadoo farxad la ooynaysa ayay ku tidhi, xaggee joogtay? Yaa ku haystay wiilkaygow? Maxay kugu sameeyeen kuwa ku afduubtay? Wuxuu yidhi, waan fiicanahay, anigu xitaa waan garan la'ahay, laakiin waxaan ka shakisanahay inay afduubteen jinniyo. Arrintaana waxay u dhacday kadib markii aan jaray dhir ka mid a geedaha ku yaala dooxada, kadibna way afduubteen, balse way cafiyeen hadda, waxayna iga dalbadeen inaan u tago habeen kasto ilaa la iga jaasiyo dembigii ay sheegeen inaan galay oo ah jarista dhirta. Dadkii way la yaabeen, balse waa ay rumaysteen, sababtoo ah dhammaantood waxay maqleen sheekooyinka ku saabsan codadka dooxada ka soo yeedhay xilliyada habeenkii, geedihii la jaray, iyo qayladii digniinta ahayd. Waxyaabahaasoo dhan markii ay qiimeeyeen, waxay rumaysteen in waxa uu sheegaya wiilkan ay run yihiin. Tan iyo habeenkaasi, Cabdimaalig wuxuu habeen kasta si qarsoodi ah uga baxaa guriga, wuxuuna fuulaa buurta, halkaasoo xaaskiisii jinniyada ahi sugayso. Rooba, oo aan ahayn jinni balse iska dhigayso si ay u hirgeliso rabitaankeeda, ayaa shirqool dareen jacayl ah ku qaldayso da'yarkan Cabdimaalig ee warmowga ah.
habeen kasta waxay u diyaarin jirtay cuntadiisa, waxayna u dhaqaysay dharkiisa, waayna la sheekaysan jirtay. Waxa uu arkay makhluuq yaab leh, laakiin si xushmad iyo jacayl daahir ah ayuu ula dhaqmay. Waxa uu wakhtiga socdaba, Cabdimaalig waa uu weynaaday, waxauna noqday nin dheer, xooggan. Gar ayaa sidoo kale u soo baxay. Waxa uu dhammaystirmay astaamihii raganimada. Gabadhii Rooba weli waxay ahayd mid qurux badan, balse deggan oo walaacsan. Waxay ka cabsanaysay maalinta runta la ogaan doono oo arrinteeda fashilmayso. Habeen ka mid ah habeenada, iyadoo timaha ku shallaysanaysa hortiisa, isaguna dhulka fadhiya oo ugu warramaya wararka tuulada, isla markaana sheekaysanayaan, ayuu si lama filaan ah u weydiiyey, ma ku weydiin karaa su'aal? Waxay tidhi, haa, i weydii. Wuu dhoola caddeeyey, waxauna yidhi, tan iyo sanad ku dhowaad waxaan bilaabay shaki, adiguna ma tihid jinni. Codkaaga si baan u garanayaa, indhahaaguna waxay la mid yihiin gabar aan aqooni jiray carruurnimadayda. Rooba way istaagtay, wayna naxday, waxayna ka baqday inuu markaani ogaaday. Cabdimaalig wuxuu sii waday hadalkiisa isagoona yidhi, mar hore ayaan ogaaday, laakiin kama hadlin, sababtoo ah waxaad lahayd uur. Waxaan ka baqay markaan kuu sheego inaan ku garanayo in ilmaha naxdin darteed ay calooshaada uga soo dhacaan. Rooba waxay hoos u dhigtay madaxeeda, waagii ayaana ku baryay. Waxaa la gaaray wakhtigii ay fashilmi lahayd. Ma aysan awoodin inay hadasho, waxay isqarisaba maanta waa la hayaa. Cabdimaalig ayaa hadalkiisa sii watay, waxauna ku yidhi, waxaan u cabsaday ilmaha, waxaan ka baqay inaan idinka tago adiga iyo isaga, laakiin hadda waa wakhtigii aan jidka saxda ah dooran lahaa, isla markaana xaqiiqada ogaan lahaa. Waxay isqarisaba Rooba, hadda waa la hayaa. Waxayna ku tiri iyadoo tala ku caddahay, ma tegaysaa oo wiilkaagana ma qaadanaysaa oo aniga ayaad iga tegaysaan? Cabdimaalig waa uu qoslay qosol ka duwan dhammaan qosolladiisii hore, waxauna ku yidhi, waan tegayaa, laakiin adiga marna kaama tegayo. Adiga iyo wiilkeena dhammaanteen waan wada bixi doonnaa, oo waxaan bilaabi doonaa nolol cusub oo aan lahayn wejiyo been ah, jinniyo iyo cabsi. Rooba marna waa ay naxday, marna waa ay farxday. Iyadoo ilmada ka qubanaysa ayay tidhi, jacaylku waxa ka suurooba wax kasto, laakiin qadarku waxa uu sameeyaa waxa uu doono. Waxa aan sameeyey uma samaynin si kas ah, ha yeeshee jacaylkii aan ku qabay iyo sidaan ku heli lahaa ayaa dhibkaasi u maray. Oo waxaan oo dhibaato ah iyo isqaris iyo jinni la iska dhigo, waxaan u maray si aan adiga ku helo darteed oo aysan qof kale kaa qaadan. Waa uu ku qoslay oo yidhi, haddaba ha ahaado jacayl iyo qadarba, anigu hadda waan wada joognaa. Waxaan diyaar u ahay inaan nolosheena mid dhab ah u beddelno. Intaasi kadib, subaxdii xigtay, Cabdimaalig, Rooba iyo wiilkooda yar ayaa tuulada isaga baxay. Ma jirin qof arkay iyaga marka laga reebo shimbiraha buurta dul joogay iyo roob yar oo xilligaasi da'ayay. Waxay dhaafeen dooxada lagu sheegay in jinniyo deggan yihiin, waxayna sii mareen waddo cidlo ah oo aan raad hore lahayn. Maalig wuxuu gacanta ka hayay ilmaha yar, gacantii kalena waxuu ka qabsaday Rooba. Waxay socdeen iyagoo aan dib u eegin wixii dhacay. Indhaha Rooba waxay ahayn kuwo laga dareemaya cabsi iyo farxad isku dhafan, laakiin wejigooda waxaa ka muuqday iftiin cusub, iftiin xorriyad ah. Maaligna wejigiisu waxau ahaa mid yool gaaray, waxauna si hoose ugu celcelinayay, waxaan bilownay nolol cusub. Markii ay dhaafeen buurta, waxay tageen guriga Cabdimaalig qoyskiisa, waxayna la wadaageen qisadooda oo dhammaystiran, afduubkii Maalig iyo sida Rooba u shirqooshay iyadoo jacayl u qabta darteed, tallaabooyinkaas uu qaaday. Kadibna labada qoys ee Rooba iyo Maalig ayaa go'aansaday in wadajirkooda lamaanahan lasii taageero oo aan xilligaani la weydiin waxyaabihii hore sidii u dhaceen. Halkaasi ayayna ka bilaabeen nolol cusub iyagoo dhiseen, iyagoo iska tuuray wejiyadii been abuurka ahaa, cabsi kasto iyo sheeko kasto oo jinniye ahna ku saabsaneed iska iloobay. Rooba mararka qaarkood waxay xasuusan jirtay habeenadii qaboobaa ay kaligeed ku oyn jirtay xabsiga ama ku dhex jirtay kaynta, isla markaana ku fikiri jirtay si ay mar uun u soo dabto wiilka ay jeceshahay u soo xerigeliso iyadoo isticmaalaysa kaartooyin kala duwan. Maalig isaguna waxau ogaaday in jacaylku ka xoog weyn yahay cabsida iyo in runta iyo naxariistu yihiin waxa qofka ka dhigaya nin rag ah. Waxay dhiseen guri yar oo ku yaalay bannaanka dooxada, halkaas ay noloshooda cusub ka bilaabeen. Wiilkooda waxau ku barbaaray runta labadiisa waalid, isagoo aan ka baqayn jinniyo, been iyo cabsi. Halkaas ayay ku dhammaatay qisadeena, 3 qalbi oo isku helay nolol cusub oo xor ah, iyagoo ka tegay hooskii cabsida iyo been abuurka, kuna nool jacayl iyo qadar ay isku doorteen. Daawade, maxay kula tahay qisadaani aad ka fahmaysaa sida gabadha Rooba ah ay isaga dhigtay jinni iyo marxalado been ah u isticmaashay si ay u hesho wiilkaasi darteed, iyadoona halkaasi kula nooleed, isla markaana iska dhigaysay qof aan caadi ahayn.
magaalada iyo waddanka aad naga daawanaysid qaybta hoose ee commentiga noogu soo qor mahadsanid